kulanti wanaagsan daawad iyo ku soo dhawaada warka subaxii hayga media qodobada saakan idinayna waxa ugu dooroon Mareykanka oo sheegay in duulaanka Kenya ay ku hayso Soomaaliya midka Al-Shabaab ay halis badan tahay midka Kenya wasiirka ciyaaraha Soomaaliya oo banaanka soo dhigtay khilaaf xoogan oo kala dhaxeeyay duqa Muqdisho finish iyo baaqashada kulankii ugu dambeeyay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka diga dagaal ka dhaca dhulsa Mareeb iyo ciidamo lagu sii wado magaaladaasi xilibana ka tirsan Puntland oo sheeganay Simbiyo ka ban doona xilka qaadista madaxweynaha Puntland madaxweyne Dani oo si degdeg ah ugu yeeray xilaliyaha Puntland kuna amray arrin xasaasi ah dawladda Soomaaliya iyo Ahlusunna oo wada hadal xasaasi ah ka yeeshay xaaladda magaalada dhulsa Mareeb oo ay xiisad culus ka taagan tahay xaaladda Ethiopia oo wali qasan iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia oo lagu eedeeyay kala tirsnimo iyo codsiga oo laga helay qareenka gaarka ee madaxweyne Trump fadlan hadii aad nagu cusubtahay subscribe la YouTube channelkan Haga Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida caalamka intiisa kala hagaag markaana warkii subaxii Haga Media oo fidsan waxaan ku bilaabayaa war ka soo baxay wasaaradda ciyaaraha ee hoggaaminaysa wasiir Khadiija Maxamed Diiriye warbaahinta gudaha ayaa ogaatay in khilaafka u dhaxeeya maamulka gobolka Banaadir iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliya ay sabab u ahayd korontadii dantii habeen ka hor xilli ay bilaaban rabtay ciyaarka madanbeysa oo degmooyinka gobolka Banaadir ay ugu soo hareen degmooyinka Dharkiinlay iyo Waaberi ciyaartan oo sida qorshe waa dhaxmar lehed Waaberi Dharkiinlay ayaa inta aysan bilaaban ka hor waxa baxday korontada waxaana ay maqnaan muddo dhan hal saac ugu yaraan iyadoo markii dambe lagu dhawaaqay ciyaarta ay baaqatay xog aanu helnay ayaa sheegaysa in wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ay amar ku bixisay in la dambiyo korontada garoonka waxana toos ay ugu wacday madaxdii korontada iyo maamulka garoonka Engineer Yariiso Stadium garoonka ayaa waxa gacanta ku haya shaqaale ka tirsan wasaaradda oo ay maamusho xogtan kale oo aan helnay ayaa sheegaysa in garoonka aysan imaanin wasiir Khadiija iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Qeyre oo labadooda marti ku ahaa isla markaasina ay ahayd inay goobjo ka noqdaan sidoo kale baahinta gudaha ayaa ogaatay in wasiir Khadiija ay ra'iisul wasaaraha uga digtay tagitaanka garoonka iyadoo ku wargelisay inuu ka jiray qalqal amni oo aan la isku halayn karin markii ay baxday korontadii garoonka ayaa ciidamada amniga si degdeg ah waxay garoonka uga saareen gudoomiyaha gobolka Banaadir aan hadduu qaa Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Finish waxaana la geeyay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo ka agdhowa garoonka muddo kadib waxaa gudoomiyaha soo wacay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo ka dalbaday inuu baajiyo ciyaarta Khadiija ayaa la sheegay inay ka xuntahay in wasaaradda aan kaalin laga siin qabashada tartankan gudoomiyashii ka horeeyay Umar Finish ayaa kaalin ka sii jiray wasaaradda ciyaaraha hase yeeshee Finish ayaa taas meesha ka saaray taas oo keentay cadaadis in korontada hawada laga saaro war qoraal ka soo baxay wasiir Khadiija ayaa waxaa sidoo kale maanta lagu sheegay inay dalbanaysay si degdeg ah loo xaliyo wada shaqayn xumada ka dhaxeysa gobolkii wasaaradda waxa muuqda khilaafkan labada dhinac u dhaxeeya oo halis gelinaya amaanka dadka iyo sidoo kale 10,000 oo shacab ah oo ka badan oo u tagay garoonka inay daawadaan ciyaartaasi iyadoona haatan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre la sheegay inuu gudagali doono xalinta arintaasi hoggaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in qatar amni ay ka soo wajahan tahay ciidamo lagu daabulay dhulsa Mareeb isla markaasina ay bandow ay sheegayaan in dawladdu ay ku rogi doonaan magaalada iyagoona sidoo kale sheegay inay heshiiska uga baxeen Ahlusunna wal Jamaaca sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay waxaan walaa xoog leh ka muujinaya ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya ku daabulaysa magaalada dhulsa Mareeb saasna colaad ayay keeni kartaa dagaal deegaan ka dhacayaana muuqan kara taas oo burinayso sheegashadii dawladda ahayd inay dib u heshiisiin deegaanka hirgelisay in Ahlusunna heshiis lala gaaray ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cabdiraxmaan wuxuu sheegay inuu ku baaqay in khilaafka lagu dhameeyo wada hadal isla markaasina dhawaan deegaanka u tagay si loo xaliyo xiisadaasi waxaan ku baaqayaa waan iyo wada hadal lagu xalinayo khilaafka lana midoobayo labada dhinac doorashada la qabto waxaan ku baxayaa deegaanka si colaad aan baajiyo ugu dambeyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraalkiisa digniinta u diray saraakiisha ciidamada xoogga dalka lagu daabulay Luus Marab isagoo u baaqay inay ilaaliyaan sharciga u yaala dalka oo dhan isla markaasina aysan dambi dagaal gelin iyagoona uu sheegay waajibaadkoodu yahay la dagaalanka Al-Shabaab waxaan uga digayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee dagaalka lagu guwaabiyay sharciga dastuurka aan ixtiraamin waajibaadkoodu waa la dagaalanka Al-Shabaab ayuu yiri iyagoo uu sheeganayo ogaadan taasi ay tahay muhiim xilibana ka tirsan baarlamaanka Puntland oo xalay jir jiraad ku qabtay magaalada Garoow ayaa sheegay madaxweyne Dani oo si xushmad daraa ashra ula dhaqmay mudanayaasha golaha wakiilada kadib markii uu ka carooday su'aal weydiiyay mid ka mid ah xilibanada
awli xasan daad oo kamid xilibanada shirka jiraayid xalay ku qabtay magaalada garoow ayaa sheegay in madaxweynaha ay weydiiyay su'aal runtii xilibana badan ayaa safnaa oo waxa ay rabay inay su'aalo weydiiyaan madaxweynaha su'aashayduna waxay ku saleysnayd xaqiiqda dhabta ah ee wadanka jirta sidaasi aad dhageysanayseen wuxuu iga dhaxanjabay baarlamaanka dhexdiisa anagu hanjabi maayo sidiis oo kale balse dastuurka ugu hanjabaya hadii alla idmo jawaab ayuun heli doonaa waxaan madaxweynaha aniga wax ceeb ah iyo sharaf dhac ah ma oran nin oday oo saaxiibkay ayuu yahay waxaan jeclahay in uu carada joojiyo hoolkana dib ugu soo laabto si su'aalaha dhan loo weydiiyo xiliban cabdiraxmaan dhoore ayaa isna yiri waxaan madaxweynaha markii ugu horeysay uu noo imaanayay qori cadaadisa naguma uusan hayn caburin naguma hayn waxaan ka doonaynaa in shacabku hor imaado su'aalahaynu ka jawaabo sidoo kale xiliban cabdiraxmaan diiri carab ayaa isna yiri maahan madaxweynuhu inuu awood iyo hanjabaad adeegsado waxaan ka doonaynaa in uu soo xaadiro kulmada golaha islamarkaasi su'aalo aan weydiino hadalka xildhibaanadan ayaa ku soo beegmaya wax yar un kadib markii heshalay madaxweynuhu si calale uga baxay kulanka kadib markii su'aalo adag uu weydiiyey xildhibaan ka tirsan golaha islamarkaasi si degdeg ah baarlamaanka uga baxay isagoona gudaha baarlamaanka hanjabay weli wararkii puntland ayaan ku guujinaya madaxweynaha puntland saciid cabdullaahi dani ayaa ugu yeeray xarunta wasaaradda maaliyadda xalay xeerlaaliyaha guud ee dowlad goboleedka puntland maxamuud xasan cismaan isagoo kala hadlay arrimo ka taagan baarlamaanka puntland oo la tashi lala sameynayo warbaahinta gudaha ayaa waxay helaysaa xog sheegaysa in madaxweynaha dan uu doonayo in dacwad lagu soo ooga mudanyaal ka tirsan baarlamaanka puntland kuwaas oo si degdeg uga soo horjeestay siyaasadiisa ku aadan arrimaha maamulka puntland saciid dani ayaa shalay si adag uga carooday su'aal la weydiiyo ku saabsan xaaladaha puntland wuxuuna aada u dhibsaday hadal xilka qaadisa taas uu soo jeediyay xildhibaan warar hoose waxay sheegayaan in xeerlaaliyaha dowlad goboleedka puntland uu isku dayayo inay fuliso damaca iyo dalabka madaxtooyada uga imaanayo waxaana dad badan ay cabsi ka qaban hanaanka dhacdadaas ay ku hirgeli karto madaxweynaha puntland iyo qaar ka mid ah saaxiibadii siyaasadda ayaa yeeshay kulan saacado qaatay sida madaxweynaha oo xarunta wasaaradda maaliyadda ku qaatay xildhibaan caawil daahir oo hore u soo noqday agaasimi ku-xigeenka madaxtooyada puntland xilligii cabdulli gaas ayaa su'aalo kulan ku qabsaday madaxweyne dani kaas oo sababtay in kalfadhi uu ka baxo cakirnaan siyaasadeed oo xoog badan ayuu wajahayaa madaxweynaha puntland waxaana muuqata in halis badan oo ka dhalan karta siyaasadda haatan ay ka taagan deegaanadaasi isku dayga madaxtooyada haddii uu hirgalo dacwadan lagu soo og mudanahaas eedeysanaha u ah madaxweynaha ayaa dad badan waxa ay ka walaacsanaan doonaan waxyaabaha ka dhalan kara haddii iskudaygaasi uu noqdo mid meel mara kenya waxay il ka aragtay gobol dhan oo ay soomaaliya leedahay oo ay gumaysataa baddii ayay haatan ku darsatay waa gumaysi nuuc ugu xun sidaasi waxaa yidhi safiirka maraykanka u jooga magaalada nairobi ee kenya kaala makarta waxa uu sheegay in soomaaliya loo baahan yahay inay arrintan ka falceliso dowladda soomaaliya ama kenya iyo al-shabaab waxa ugu halis badan soomaaliya kenya oo dhul ay leedahay soomaalidu xoog ku qaadanaysa ayuu yidhi safiirka maraykanka ee nairobi wararka ka imaanaya magaalada dhuusmareeb ee caasimadda maamulka galmudug ayaa sheegaya in natiijo hordhaca laga gaaray wadahadal u socda dowladda federaalka ee soomaaliya madaxda ahlusunna oo looga arisanaya xasilooni darro ka soo cusboonaatay magaalada dhuusmareeb iyo xaluhelista tabasho dhanka siyaasadda oo ay ahlusunna muujinayaan mas-uuliyiin ka titan labada dhinac oo isku haya dhismaha maamulka galmudug ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in wadahadalkan oo aan toos ahayn looga hadlay ammaanka dhuusmareeb laguna ballamay in la hakiyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee saacadihii lasoo dhaafay laga dareemayay maamulka galmudug deegaanadiisa ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali kheyr iyo madaxa xukuumadda galmudug sheekh mashaakir ayaa ka wada hadlay oo ku wada hadlay qadka telefoonka sida ay warbaahinta gudaha u xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka iyagoona sheegay iyagu kala sugay muqdisho dhuusmareeb inay wada hadleen hoggaanka ahlusunna ayaa dhankaa soo jeeday saddex qodob oo ay sheegeen inay doonayaan in dowladda soomaaliya ay wax ka qabato sidaan xogta ku helnay kow in ciidamada dowladda kuwa milatariga laga saaro gudaha magaalada dhuusmareeb lana geeyo bannaanka magaalada labo in dowladdu ogolaato tirada baarlamaanka ahlusunna ay soo xulanayso oo ay ku gaarayso 35 xildhibaan oo ay doonayso in lagu daro baarlamaanka iyo in guddiga doorashada xubnaha ay ku yeelato iyo midda ugu dambeysa oo ah in ciidamada muqdisho laga keena dib loo celiyo ammaankana dib loogu dhiibo gacantooda nabadsugidda iyo booliiska ee ku sugan dhuusmareeb ra-iisul wasaare xasan cali kheyr ayaa uu sheegay hoggaanka ahlusunna inuu tagay magaalada dhuusmareeb ismarkaasina ay ka wada hadlayaan tabashada ay qabaan jawhar maxamed oo siyaasi caan ah islamarkaasina ethoobiya kusoo jeeda ayaa ku eedeeyay ra-iisul wasaaraha dalka ethoobiya abiy axmed inuu yahay kalitaliye dib ugu celinaya dalka ethoobiya xiliyadii hore siyaasigan ayaa sheegay inuu kula tartami doono doorashada ka dhexaysa dalka ethoobiya sanadka soo socda abiy axmed jawhar oo wariyaasha kula hadlay gurigiisa uu ka degan yahay magaalada addis ababa ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay qorsheynayaan inay weerar kusoo qaadaan taasna ay sababi karto banaanbaxyo ka dhaca caasimadda addis ababa iyo gobolka oromiya arbacadii iyo khamiistii ayaana sidoo kale magaaladu ay gelgelatay
فضلا هدي أنا نقول عصب تاسي بسكرايب ليوتيوب جنال كان هاجم ميديا سياري كوكو سو قد بنو وركي يقود من بيئة سمالي دي عالم كنت سكل هاجم مر كان غضب كيدي بدأ وريك كتر سن إن بي نيوز أيها الشيخ إن قرين كجار كي مدحنا مرايك كان دونالد ترامب ريني جلور لجاه لي لبع عضات على التلفون كان مصر جولر ودري الله الضوء أيها وحو كجور مية باهلا العجاء جتشو وحنا ووري مشرح مدحنا حزب الجمهورية جون بايدن مستر جوليان إلهي هذا كما هالين فريمها عضاتك إلى الشيخين لهلي هسي الشيشر عدد جنت مراكن كأياه رانتي بيشي مستر جوليان كدل بطي إنو كانو حكو السابسن ويريتان كي مدحوينها إهاي أدى شرع عدد جنت قود هان داو ديال انتسين كسو أفميريا واركي الصباحي هاقم يدي نبت قليو